halkani waa weeliya TV saaxiibayaal ku soo dhawaada markii la yeebay barnaamijkeenii ahaa mid kaliya dooro oo aan kalba soo qaadanayna cid kasta oo baraha bulshada caanka ah isla markaasna aanu jatisiin doono waxaa u kala codaynaya cid kale maaha waa reer burco iyaga oo raacinaya kaftankoodii qosolka badnaa haddaba halkaad naga daawanaysa waa weheriya t v marka hore haddaad ku cusubtii fadlan waa casta inaga caddeeya oo markaasi nagu soo biira waa mahadsantiibaayobaylabaduba kulle mid baa yeelo tareeqoya waaweyn labaduba midba kama kala dhacaan ka odhigi yaa nin kastoon iska doornaa taa malabka ismarisaa ayaa la flebilaha kulley yameeri kuwaasi waxay soo dhigayaan dee wax rakaa taayo xagga hore xagga dambe ka odhi markaa waxaa leeyahay inukuna bal iska hagaajiyay deeni daawanne iyo doro lahayda new mrs wall iyo kun horta taa qaawinigii daylaaya war mrs wall baa leeyahay dee kolley inkastoo ay khaame waaweyn tahay mrs wall baan ku tuuraya arwada horta mid shuukeeda weyn oo waa ceeba in haga laga sheego ka odhi ta kalena malab baasaa uga da-ayo waxaan kuhi mama raba hooyadiiaa maan kuhi labadiinni ka dhaqaan dhaqaysta aligada kuwa ma raba kuwa malabadoodaanagada kuwa caamta caamka burbura meenahay emixiyada dabcada leh aligada taan iyo su waa waxaad kala dooranaysaa barnaamij kala doorasho ah misiswool iyo kuwiin canad ayaad mid doonaytayna baan raaligelin siinaya niyaa misiswool markii hore waan caayay mar labaad inaan caayan uma ahayn ma garanaysaa markaa waxaa ku tiraahdaa inta misiswool anagu waxaan ku leenahay isoo afturo marka anigii la soo hada misiswool iyo kuwiin canad mid dooro labadayomaa liqila hadda la yihahdo anigoo kowa carab iga daay misis wal baan odhan lahaa maan anu kaga dhufan lahaa maxaad ku dooratay waxaan ku doortay anigoo waa dee wixiina daraysan tahay iyadu way fahansan tahay ma garanaysaa oo rag yaqaan weeye waa rag yaqaan oo sidaadhowa demiswall kuwiicaa ilkahaas jabana ma doonaye demiswall baan doonayamiswall jidh bay haysaa wixii bay fahansan tahay ma garanaysaa saddex habeen haddaad ku dhufata habeenta afraad kaa hadhi mayso dee anigu suu yaa aniya hayay kuwin canab dee wixii baa u duuban kuwin canab dhaantada aabad noo sheegiyee kuwin canab bamays isku dhow yihiin yaa inantii maanaan videoga soo duubtay intaas dhoolatus bay bixisa qarane wliba markay dhoolatuskaa soo saartaa nu eegaynaa alxamdulilah bay ahaan lahayd haddii kana waa rabbil caalamiinba maxaad dooranaysaa misiswool iyo kuwiin canab misiswool iyo kuwiin canab de misiswool baan dooranaynaa misiswool isqaawinideedii 1 million bay ku heshay be kuwiin canab waxna kuma hayso waxna ma qarsoonay maganiyo de marka misiswool iyo kuwiin canab laba qof la isbarbar dhigaba maaba aadood maasan kuwiin canab iyo misiswool iyaa dooran lahay kuwiin canab maxamay sidee walahi kuwiin canab maxaad ku dooratay de waxaan ku dooranay saaxib baytallada aragnay de waxaasan ku dooranay adoo jeclaan dhibtii qalbigayga garan adaan wadnaha kugu haysta oo jacaylkan kalayo babiila dheel adaa qalbiyo jacayl wanaag miyaan barya badan ka maqnaan karaa jacayl adoo shidi qalbiga hablahaagan jacaylka habla abraan uu qabo ragalin iyo jacayl adoo dhan ablahaa shidan ee burco walaal waato waxaan ku weydiinaya walaal waan dhowaayeen hooyadii t v banka weliba laga wareysanayaa markaas samixa qali waxaan leeyay walaal ayaan raaligelinaya caawa markaas samixa qali le waxaan leeyahay marna waan kugu gafay mar kalena waan kugu gafay raalliqa ku leeyay walaal dee markaa waxaan ku leeyahay samixay dee walaal timoon baa naga dhaxaysa raalliqa walaal ayaan ku leeyay walaal